ستين امسا حفيز با تولوين في كسو فروتين بلدي بسو حسابي حفيز انا تولد انا واه فرقت كتم دولار كل مقاله دو بقول بقول دولار عيدو ما عبتين حفيز دي ديسا طبعا ارضابين هرجيس داود غرحتس كو دغن حالك كرنا انت سو ارضايو غرحتس دغن ما مقاله هرجيس او قراتا حدي ان ويل غود ولا حفيزيد اي دي ارضاي اي فران ليد حافظ بلا حافظ ما ماي نقطتين jamacada bakar musa ka wada furan la ina moogey inta degan iyo guyoobay dan wadaaga ka furan lay halkan kale dhamaadanka bartanka degan ba ka furan lay say suudhex daadsantii baa kala furan layde hadda soo taama maglaysaa wixii la xumeeyay un baa xumaada waxa inaga xuna inaga xumeynay waxa la doonayo in la hagaajiyana inaga la inaga sugeeyay in la hagaajiyo waxa la doonayo in la bixiyana inaga la inaga sugeeyay inaynu bixidno hadaba nin la sugeeyo wadna yaad sugi كل السوقيو انا يا تسوي السؤال ده وينه ما حد عني كل السوقيو انا يا تسوي بلا حكرنا طبعا مسؤولين تودي بقى لو ديبي حبر جعل يقال لي سوق ديبي امك برعو كلا عبد غني بعد حفيص لو فري اسق علامدودي فرسمدودي برنامجودي ديق حبر جعل وحد بقى لي سوق ديبي قبل كاودنا وحد ديق لي سوق ديبي adoo maglaysa arinta kale ee aynu culayska saarnay ilaa masuuliyiin xisbi xaga sare ilaa kuwa u hooseeya arinta kale culayska saartay ma idin sheega haflad hulaa hudaalki waa ku culays haduu bilaash inagu sii haduu lacag naga qaado hudaalkuna waa inaga talay naga qaadayaana waa inaga adoo maglaysa basaska la soo kareynayo iyo kuwa la sii kareynayo ardaydu xafladaha ku dhiganayaana macnaba iyaduna kuma fadhido maanta ma inaga iyo garxajis oo sharaxan oo kursi kula loolamayna beelihii waaweynaa ee Soomaaliland beelo waaweyna ayna taageersan yihiin ayayna ummada ka yibinaa reer qansaxba maanta xaflad dhiganaya ma bilaali gabdo ba xaflad dhiganaya oo baad duqsa xaflad dhiganaya oo bakar musa xaflad dhiganaya oo caynaasha xaflad dhiganaya كمبور باع هيك لعقت حفلات ده كنت جانا هسان حفيزي وعي قال لنا كسي سمي عضا صارتا دادك توليه نو تقع دادك قرام شغل خاصي كسو أقب صدا يسو عي قال لي يدبي سو النقطة شركة نيك عن لباح بيا هيد إنه نتلدي إنه تصالها مبدا إنه سان كرسي قال لي نوغا نحق عادي عد كينا نعينو مبدا إنه سان كرسي قال لي نوغا نحق عادي هذا ما غلي سان لكن هو ما حي حفلات بينو دقانا إنا oo midba mid ka sii ceeb badan midba mid ka sii ceeb badan marka ay naga daayeen way soo dhamaatay waa bilow ugu hore waxaasi iyo inaan speed kun haysanin yaa hadda arday u tartamaysan arday waliba doonayeen inuu ismuujiyana say ismuujinaysan aan idin sheegay ardayga reer miyiga si dhex fadhiya guddi u sameeyaa arurtiisina ilaashada ee aan kaadarka laga iibsan meesha ay dadkiisa danyartii degan yihiinna culays badan saara meela ay isku wacyigeliyaanna samaysta sameecadihiisana iibsadaa ee madax dhaqameedkiisa iyo xildhibaanadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo qurbajoogtiisa soo dhooftayna wada shaqaynaya ee ay intaa ka wada shaqaynayaan horta ardaagaasi codkiisa meel buu ku ogyahay waxa qoraatay ay dadweynaha xuga sheegaysaana waa labada dhigood jeeb ilaahay baan dadka qancin roobka raxmadda ilaahay meel kuma wada daalo ama qorba ka yimo ama xisbi haw ama oday haw xikmadda dadka u sheega sababta ay u codaynayaan u sheega wasaaradda dalka ka taagan u sheega qabiyaalada u sheega inaynu nayn reer shalay soo toosna banaan taagan waxa uga qarnaysa oo saaka doonaya inay tartamaan lacad sara ku sheega midda kale aad kula dardaarmayaan waa dhalinyarada kubadaha jooga inaad culays fara badan saartaan oo aad dadaashaan oo aad ilaalisaan aqal korto wax idin leeyahay tiim kasta oo dhalinyaro la leeyahay dharba la idin ibinaya kubada oo garoomada loogu tago dharkii dreeska waa la idin siinaya afar iyo toban jir iyo lix iyo toban jir aqal ka idin siinaya aniga ila soo xidhiidha soo sheega waxa tiraadaan kanaale tiiman baan idin ibinaya haddii arrintaasi ay jirto soo soo hadla nambarka idaacadda codad igu soo duuba maansan sirka ka soo hadla meesha doontaan ka soo hadla taasi waa taa tiim nambar idin diyaar waa arrinta idin la dhamaynaya oo G36 ayaa idin dhamaynaya
كلامي ku dareyna qodob kale mid jira laakiin telefoonka idin kaan idin furaya gobol walba waxa la wax ka cabanaysan oo dhankeena in madax xafiisada jooga na waxaan leeyay af wanaagsan dadka kula hadla qanciya waxaana calanka goortaas uu noo imanaya u sheega waxaana 26 ka calamada la qaybinaya 27 kana inaga awle intaas ay noo soo dagtay beelahi kale intaas ay naga rabaan u faafsiira garxad iska maqay qali xafiisada tuman u tafsiira waqtiga ay u tafsiira dadka raaf wanaagsan kula hadla maxaan qaban karnaa xafiisada qabo waxa xawili meelan waxba ku wulin xawili noqofka uu daalin inta tago xafiiskii degmada ha ku xawilin kii gobolka waa ku soo xawilin xarantii guud ha xawilin oo adigu ku qanci degmada marka qofku kugu yimaado ku qanci waxa tar xafiiska guud waxa isma yeelan xafiiska degmada waxa isma yeelan kaasina ma yeelan waqtigaas ay noo imanaysa tee arrintaasina ma taalo marka waxa ay raaxay xafiisadaana idinku jaalayaa iska furta laynka telefoonka la way idin furay hadii ay jirto meelaha aan u baahnayn inuu gufeynay waxayna dal iyo dibadba ka sheekeynaynaa meel ilaaya kaarkeenii lagu iibsanaya meel ilaaya kaarkeenii lagu iibsanaya meesha kaarka lagu iibsanaya dadku taagantay maxaad ka qabata waa su'aasha aan anigu caawa idinka idin weydiinayna qofka jawaabaya telefoonka soo galay garxadsi mid jira intaanad xarunta guud tagin ee aanad gurigoodayga tagin ee aanad mid degma tagin ee aanad mid xil haya iska laalaadin oo aanad caaqilka telefoon soo gelin gabadhay meesha xafiiska kaadan lagu iibsanayo arurteena lagaga iibsanayo ama barakac lagu iibsanayo adigu maxaad ka qabata inanka yarow adigu maxaad ka qabata bal ninka weynay soo qaraacayeen kaadarkeedniba la iibsanayaa maxaad ka qabata adigu yaad san leedahay aynu u dirno anaaba imika idaacadda aynu ka dhagaysanaynahay waa ka nambarkii telefoonkii waa nayn ba xagga sare idin yaalay gabadha weyne ila soo hadlaysana kaadhal baa la iibsaday qurba joogta gartay xiiqsan iyagu meesha ma joogaan laakiin qodob baa u yaallada inay dad la hadlaan oo yidhahdaan hawsha fuliya intay tiim sameeyaan dhaqaalena isu geeyaan oo yidhahdaan hadday ciyaal yihiin ka rida hadday barakac yihiin yidhahdaan shubabka isugu soo daraan marka xataa gabadha qurba joogta ka soo qaylinaysa ninka qurbaa ka soo qaylinaya weli dhoofino maxaad ka qabata adigu maxaad ka qabata burco kaadharkeeni baa la iibsanaya waaye maxaad ka qabatay reer burcoy haweenka garabka haweenka maxaad ka qabatay madax dhaqameedkii maxaad ka qabatay suldaankii maxaad ka qabatay ka kale maxaad ka qabatay maxaan ka qabtaa anigu waa idinkana isoo sheegay xafiiska guud muxuu ka qabtaa kaadharka la iibsanaya odayga biibsiga degani muxuu ka qabtaa kaadhadka la iibsanay waa ka nambarkii waa idiin furanyay inoo tilmaama waxaa tiraan qodobka iyo qodobka ka qabta kaadhadka la iibsanayo kale habeenba mid soo maqlay oo meel ka soo halbabaaray waan u sheergareeya barnaamijka sheergareeya habeenba mid meel ka soo toosay iyadu soo gali telefoonada iigu badani waa kaadh baa la iibsanaya wiigagii soo socday saqdan xal laygu toosinaya sadcaadi ma maqlaysaan waa idiin furanye soo dhawaada wixii kale ciladana sheega halo calaykum asalaam aad iyo aad baan kaaga qaada in yar khadka igu jir aadiyaad baan ku soo amacaaqi waxaan kuuli kaararka la iibsanaya waxaa waxba maanaha aragga anagu hargeysaan joognaa oo shaqaynayna kowdi haye maxaa caqalada aad aragtay ee cabasho ay jiraan cabasho ma jirto waxa anagu hargeysaan joognaa wax meel kaa lagu iibsanayo way qofkii hore hawada kale waxaan markii baan filayaa halo halo ha haddu caadi u shaqeynaya salaamu alaykum alaykum salaam aad baan salaamay dhammaantiin baan salaamantiin waan kaa qaaday anagu haddaan nahay degmada koodbuur haye xafiiskayga koodbuur ku yaala wadaniya ku yaala koodbuur ku yaala calana kama hayno wax alla xun ka haynaa ma jirto idinkiina waa isu mashquulsantiin haye xafiiskiina halkuu ku yaalaa
anagu deele beel baarne koodbur ku kaga yaala koodbur wuxuu kaga yaala kan waxa maaso dhici dambe waan gartaa miyaad la socotaa calaamada goorta la qaybinayo lixda bisha in la qaybinayo oo mas-uuliyiintina la idinku dhiibay waxaan kuuri xafiiska dhowr jeer baan ku noqonay koofiyad kama hayno waxaan la waxaan ka haynaa ma jirto 26ka bisha ayaa la qaybinayaa imikaan ay soo degeen qaybtii labaad qaybtii horena waa tii ka muuqatay dalka markii la safrayay waye inta miyaa lagu sheegay ma hayo 26ka bisha xafiiskiina u diyaar garoobay iyo degmooyinkiina dhan in lagu qaybinayo 26ka bisha calamaan maxaa kale sugeysaan idinku abshir ya waxaan kulwaan dadaalaynaa si fiican baan u shaqeynaynaa maashaallah waxa weyaan isbeddel doon kaanaa subax awal maashaallah shacab muuse jeer abukor maashaallah kor baan u qaadanaa madaxweynaha qasab allah idin xafido waa arrinta uu sultan xasan idinku hoggaaminayo iyo isbeddelka aynu dhammaantiinba ka wada shaqeynayna waana idin hambalyeynaya reer koodbuur 26ka juun iyadana waa in alaabteeda loo geeyo koodbuurna loo geeyo laakiin calaamadii waxaa la bixinayaa 26ka bisha ayay soo degayaan soo may degin beenaha faafay bay ka mid tahay calaamaha soo degay marka 26ka ayay imanayaan calaamadu gelinka horey soo degayaan gelinka dambe waa la idin qaybinayaa soomaaliland 27ka waa soo huwareysaan qodobkaana soo maydaan fahmin qaabka la idinku qaybinayana dee wax idinka sugi xafiisada alo asalaamu calaykum qodobkaana ma isla wada fahnay jaalayaa oo ma isla wada garanay marka wixii cabashaa ee jira waynu xalinaynaa sheega waxaa lama qarsado waxaad qarsataa waa ku qarsadaan marka wixii cabashay jira sheega no problem dhibaato ma laha publicly macshar meel walba ka sheega dhaqanka isuursigu waxa weeye itusay tabsii baynu rabnaa sax baynu rabnaa haddaa maqlaysaan corruption free baynu rabnaa runteena ku wada hadalayn rabnaa dhaqaale waxaanu soo ururinay reeraha kale in laga fuuliyo laanu rabnaa waxaanu rabnaa calamaan ummadda kale laga fuuliyeelo xaafadayda hoogu calan yaraato hadda soo ma maqlaysaan waa taa weeye xaafaduna waa muhiim waa dadka koowaad ee usoo horbaxaya astaanta iyaga tusaya marka inay wax helaana taasna waa lagama maarmaan asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullah haye waa halkeed ka soo hadlaysaa adiguna masalaa airbol taagtiisa haye xaaladiinu siday tahay wax cabashi miyay jiraan masalau siduu u socdaa se wax u wadaan maasha allah masalau fiican yahay anagu dhallinyaraan hayso rustay oo ilaa boqoyil aan ka kooban oo ragii ahweynba leh maasha allah haye iskayaa isku abaabulnay oo maasha allah dee waan waxan tahay oo si fiican u socotaa nobal qaabka iskiina isugu abaabushan dadka kalena ha idinka bartaane ii taataabo shalom isku abaabulna anagu inta xisbiga waa yartabana in la yar wacyigeliyo lana soo marmaro way qaabka isku abaabusheen baan doonayaa dadka kalena inay u bartaane ma idinka xafiis karaystay ma sameecad baa soo iibsateen qaabkee isu abaabusheen anaga xisbiga anaga xafiiska karaysanay oo boodhka anaga u daabacnay soo samaysanay rajiga anaga marsanay idinu qolada degmadu inuu soo marto kuraasiyo wax nagu soo caawiyeen iyo caawiye lagu googlay kuraasta maxay faa'iideen leeyihin cawuh miyaana idinku filayn maxaa kursi baa lagu falaya sagaal iyo toban habeen baa inoo haray alo kursiga maxaa lagu falayaa 19 habeen baaba inoo haray marka hore aad bil meelaha saddex ishkaar sana in bay haydo alo shulibaano si fiican u socotaa maasha allah way kaaran baa la iibsanayaa ma ku sumaydin soo gaareen marka xafiiskiina alo kaaran baa la iibsanayaa xafiiskiina ma soo gaareen way hey alo waan ku maqlayaa kaaran baa la iibsanayaa xafiiskiina ma soo gaareen waa inanka khadkaa ka xun baan filayaa waa ka gudbina abaabul horta laydiin sheegayaa waa kaa
إنا عيدن كي ده لحد ينسمع على إسكا ورستان إسابع بشان حفيز فرطان هولي ينسمع يستان دعودي لنا إسكا لقطع بلا عوض عنونا يحفيز رب غلط ضررا بيدينا وحقيمة وين أم ملها حفيز كي وين أنا ويدين فريو كي دك مدا يدين فرنك كي قبل كي يدين فرنك كلا يدين فرنك يجا معلومات كاو ضانا نيسان هنتي أي هي أنا متشرت حفيز كي إنا موجي كم على هرم كي لا محمها يو كقعد اللي بحكي لا نحمها يو ككودبور كي لا نحمها يو حوا هي اللي يدين دي بلا حفيز دلك هي لا حسب ضانا بعنا غدا وأنت أسمع علامه وأبابل وعيقلين ومعلومات كي حاجة سركية من حفيسات اللي وصلوا ليبو عايدين سي الشاقع قطب كانوا ويلسلوا فاني سمعها هلو عليك والسلام هيا خد كروك هيا ركوكا يا بان في الأيام أروبا أنا يسوي ذا كيف هذا ما قبلي أنا ما كان في كتير ما كان روبا دلك كده يبى ليدي، هم قالوا دلك يسا، أنت كده يا. صار السلامي نا وافقين كربلاء يبسنا يا، إن عيادوك طي يتيم كحافد هذا دكان يمسؤولين تي ناسي إن حلسان، أنا أنت ك يبيش هذا. هذا كمان سلام وافقنا. هلاو. هلاو عاد. هو بس تجي حيسا مو بخاف من بيت وين. هيا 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 السلام عليكم عليكم السلام هيا هيا سفي عن هيا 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 في هيا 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 تتجا قبل كني إن هذي علامتي هاي سدي وحوا دان حاجته الخير مرة يساكر بل يبسين يا محيدين كحلا هولها صورنا نسدي سوا بابشين بل الله كشاك ما عمشا ده ما بقولي تجا شو هاي واحد سوين سوكر لكن س واحد واحد شقين يا مهدي هاي واحد قرأت ما سفي عن مرك أنا مني با رجني مني سيفسنا يا مايا مني با حرية دي سي إياه ودني مني سي قطني مني سيفسنا مايا تيم أبي مدي يلا مايا مرك أنا وسيزانو يلا تد نيت كاركيز سالو يسكرا أنا مني بكرة عشة لاندر هل كان مالين كستا قار حر قلا يا قار كلامه يشوعان ويسود دوتان كارك اللي يصير يو تكي أنا كري ذكرنا أنا كرينا كي كنا لا لا جوا حسينا ما شاء الله لاندر حلب كنت أرتى أنا جا إن أسكوك هالشغل عبد الحكيم ديف سعيد أنا جا ليه سؤال قرأت معها هاي نين شيء تلسيه سان هاي وحن كعلاص والله يا إمك تياتر كهرجس فوق عمر عجيزة كعلاص والله يا هاي ده كي وحن وهاي نحن يكون ميت إساقني مدو سبحان جل حش نمدو كسيو يني وارجعنا صار تبغى في ليا كعجوا ورم مسو العدالة عادة سفعة مركا نين سكوفلنا دوا إلى هاي مو يعني اتكلم مو بحنا سداوي مركاده إن شاء الله إنه قل أذكر وعمل إيه وصل كذا إلى هاي إنه طلق لنا وهلنا. سداوي إن شاء الله. واهي نعم شو رتيق سمال له. سياسة ده سياسة ده هو نبراي. هاي واحد حرقلاطة درك تيم يجرا. يا نادر. واحد نبى يو حرقلاطة وشر تيم يجرا أن أوه الحل النج عادي يعني قبعة يوم أتذكر الله. هو يقول لها هاي وش تورت السياسيين بدن بقى على عمد ضي مادة إنه موجع مادة أنا ورتي نين طالع رابع أنا هو حس في كار كتير ستة أي
ganacsadaan hay anigu haye in aydid fadhida haye yar aqli anigu aqli iyo fik